waxaa muddooyinka ugu dambeeyay sii xoogeysanaya khilaafka u dhaxeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya iyadoo khilaafku iminka faraha ka sii baxay wadamadan oo lahan jiray xiriir qoto dheer kaasoo ah mid daris iyo waliba mid saaxiib intaba tan iyo markii Soomaaliya xornimada qaadatay Soomaaliya ayaa kamid ahaan jirtay wadamada geeska Afrika ugu awoodda badan balse iminka ah wadamada colaadu rogaadiyeen Kenya ayaa waxa ku nool qaxootiga ugu badan ee Soomaaliya dhanka kale Soomaalida ayaa ganacsiyo waaweyn ku leh gudaha wadanka Kenya gaar ahaan magaalada caasimadda Nairobi xaafadda loo yaqaan Islii oo ay inta badan Soomaalidu degan tahay sidoo kale Kenya ayaa ciidamada ka joogan Soomaaliya kuwaasoo kamid ah howlgalka AMISOM ee midowga Afrika kana howlgala koonfurta Soomaaliya gaar ahaan Jubbooyinka iyo waliba gobolka Gedo ciidamadan ayaa inta badan gobol falla ka geysta gobolka Gedo dadka ku nool deegaanada ayaa cabashooyinka ugu badan ka muujiyay joogitaanka ciidamadani oo marka ay howlgal fulinayaan shacabka waxyeelaya iyagoo inta badan sheegay inay al-shabaab la dagaalamayaan dhanka kale cabasho ka muujiyay ganacsatada deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya oo inta badan dhac iyo burbur u geysta ganacsiyada maamulka Jubbaland ayaan ka hadlin falalka ciidamada Kenya ay ka fulinayaan gobolada Jubbooyinka iyo waliba gobolka Gedo dhanka kale baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanadan ayaa iyaguna ka hadlin dhankooda Maxamed Abdi Xasan Cadaani Media Production